kusoo dhawow channelka dal jira fadlan si aad u aragto wararkeena subscribe sar laakin maalmaha kadib ma is bedel baa ku socda dadaalkaas rag iyo dumar badan oo wada jira waxaan ogahay dumarku inay kaalinteedo helaan rag ugu xanuun badan dumarka ayaa jira oo badan oo qaybtood halka ay fadhiyaan marka taas waa geedi socod inta samaha jecel ay rabto inay nolol fiican ay ummadda soomaaliyeed oo dhan wada gaarto oo siman oo loo siman yahay dhinaca kaleeto waxaan aada uga xumahay maadaama gabadhu ay mararka qaarkood nugushahay tacadiga loo geysanayo waan cambaaraynaynaa ilaahay idinkiisa waxaan rajaynaynaa kuwa geystana tallaabo sharci ah oo runtii aysan dib dambe ugu noqon inaan ka qaadi doono hadii ilaahay waxaad ogtihiin tacadiga loo geysanayo dadka dumar keliya ma aha shalay magaalada boosaaso waxaa tacadi iyo dil loogu geystay allah unaxariista sultaan bashiir muuse koonte dilku iyo dibindaabyadu iyo duruufaha jira rag iyo dumarba maanta waa u siman waxay u baahan tahay reer puntland inay arrintaas ay aada u fiiriyaan waxaa soo baxay dad runtii aan lagu tilmaami karin bini aadan oo sababo kala duwan u samaysmay waxaa jira kuwo dana siyaasadeed iyo arrimo diin ku soo gambarayo dadkii laynaya waxaa jira dhallinyaro kale oo gaangisa oo sababahay wax u dilayaan aan la ogoyn oo mukhaadaraadkii iyo dhaqan xumadii iyo wax aanan hadda la sifayn karin dalkii waa kusoo badanaya waxaan u malaynayaa arrintaas waa arrin u baahan si guudi looga qayb qaato duruufo adag bayn maraynaa dowladnimadeennana waxay u tahay imtixaan inaan ummad jirta oo degaan ku nool oo kala dambaysa inaan noqonno oo waxyaabaha khaldan iska wada qabata iyo inaan ku fashilanno labadaas ayaa isbarbaryaan laakiin dadka reer puntland iyo dadka soomaali sida lagu yaqaano khaasatan reer puntland oo ah dad nabadda iyo dowladnimada iyo deganaanshaha jecel waxaan rajaynayaa arrintaas inaan meel uga soo wada jeesanno ayna kala qaybin oo dad gaara aysan xanuun gaara ku hayn ee xanuun dadka oo dhan ku haya ay noqoto sidoo kale waxaan fursadan uga faa'iidaysanayaa inaan u tacsiyeeyo qoyskii iyo qaraabadii asxaabtii sultaan bashiir oo runtii shalay lagu dilay magaalada boosaaso masaajid dhexdiis iyadoo masaajid la buuxo oo sidan oo kale loo fadhiyo intii lagu dilay haddana la yiri waa baxsan marka waa arrin runtii arrintii caaisha ku dhacday mid lamid ah ayuu labaad weeye oo dhacday oo u baahan in la dareemo waxaan sidoo kale hadda uga faa'iidaysanaya inaan u tacsiyeeyo wasiir xoosh allah unaxariista wasna shalay ee ku geeriyooday magaalada dubai intii dhimatay allah unaxariisto inta dhiban ilaahay dhubka ka dulqaado guud ahaan waxaan rabnaa inaan xaaladaha aan ku jirno si madaysan siday wasiiraddu sheegtay oo wadajir ah iyo isku duubnaan aan uga qayb qaadano dumarku mar walba iyagaa hormuud u ahaan jiray nolosheenna hadday ahaan lahayd midda qoyska oo hoose iyo hadday ahaan lahayd midda dhaqaale iyo hadday ahaan lahayd midda siyaasadeed puntland waxay caan ku ahaan jirtay gabdho soomaaliyeed iyo haween soomaaliyeed oo dadka arrimaha nabadgelyo iyo siyaasadda hormuud u ah dadkii joogay qayb ka mida waa ii muuqataa muddadii burburka soo dhacay puntland aasaaskeedii iyo puntland dib u kabashadeedii hormuudka ugu weyn dumarku ahaan jiray laakiin waayadan dambe jiilku cusub oo soo baxay dib bay u dhinteen waxaan u malaynayaa waxaa keenay iyagii baa iswada qabsadaali sida hadda wasiiraddu sheegaysa marka kaalintiina inaad idinka soo ceshataan kaalin aan la hadi jirteen weeye aada baan u garanayaa dumar aada caan uga ahaa gobollada puntland khaasatan boosaaso inta badan ku noolaayo dumar waxay lahaan jirtay boosaaso dowr weyn qaata oo nabadda u istaagan oo dib u heshiisiinta iyo shirarka ka qayb qaada oo markay raggu isqabtaan iyagu heshiisiyaan ogaan jiraan ya meesha wax iska bedeleen horta dumarka iyagaa la weydiinaya marka waxaan rajaynayaa dhaqan ahaan puntland dumarkooda hormuud buu ahaan jiray sida aan ogahay ani idinkuna markhaati ka tihiin annaguna dhaqankaasaan daba soconaayo dumarka waan rabnaa inaan gacan weysiino inay kaalintooda qaataan matalaadda dhinaca golayaasha runtii waa sax waa ay hoosaysaa iyadana waxaan rajaynayaa inay intaan ay ka sii fiicnaan doonto mararka soo socda haddii ilaahay idmo waa waxa keliya oo golaha wakiilada
xal loogu heli karaa waa siyaasadda dowladda oo ah in doorasho la galo oo cidna cid aysan eedin. Waxaan ogahay dumar badan oo aniga iigu yimid reerkooda inaan gabar loo sii jago waa jiraan ruuxadooda, ragga keliya baa ku wajiida oo oranaya gabadhaas waxba nagu siin anaga nama mutashe. Marka waa cudur jira weeye, rag iyo dumar ma kala leh, waa u baahan in la xalliyo. Marka arrintaas waxaan rajaynayaa idinkuna inaad dib isugu noqotaan, annagana aan gacan ka geysanno. Waxaana wada deeqa waa kala dambeyn iyo dowladnimo. Puntland dumar la-aantiis ma jirteen, rag la-aantiisna ma jirteen. Bulsho quraan nahay inaan iskabnaal rabaa, gacmaha isqabsanno, horumar ka shaqayno, nabadda ka shaqayno, dowladnimada ka shaqayno. Gaar ahaan hadda waad ogtihiino hadda argagixisada dhibka haysa rag keliya maaha, dumar boostoolada si tara waa la sheegayo dadkii dhibay. Magaalada Boosaas hadda waxaa la yidhi dumarka u daran oo aada ugu hanjabaayo dadkii. Marka cillad horlaa soo baxday oo u baahan in wax laga qabto. Marka waxaan rajaynayaa gabdhuhu inay ciidamada soo galaan, inay buliiska soo galaan, inay qayb ka qaataan nabadgelyada, inaysan jagada siyaasadeed keliya ay raadin. Waxaan rabaa inay qaybaha dowladda oo dhan ay ka shaqeeyaan. Waxaan ballan qaadaynaa haddii Ilaahay idmo inaan annagoo u marayno wasaaradda iyo hay-adaha khuseeya inaan gacan buuxda siin doonno horumarka dumarka ka shaqayntooda. Waxaan kaloo gacan buuxda ku siin doonaa wasaaradda caafimaadka in ay dhibaatada haysata hooyada iyo dhallaanka iyo khaasatan umulaha inaan qayb weyn ka siino. Waan uga mahadcelinayaa dareenka Doreysa Maryan Qaasim iyo hay-adda ay ka shaqaysaba. Waxaan rajaynaynaa inaan si guud uga wada qayb qaadanno daryeelka dadkeenna, khaasatan dadka nugul ee haweenka iyo caruurta ah. Xuquuqda in loo sinaadona waan ayidaynaa, waana ka shaqaynaynaa. Hadii Ilaahay waad mahadsan tihiin, hambalyo hambalyo marrabaad ima saddexaad, maalin farxadeed weeye. Waxaan idin rajaynayaa insha allah sanadkan sanadkiisa kale inaad aan arki doono idinku horumarkii hore ka ballaaran gaaray. Horumarkuna waxa weeye hakad ma leh, mar walba waxbaa dhiman, laakiin wuxuu u baahan tahay dadaal. Waan ku kalsoonahay wasiiradda iyo wasiir ku-xigeenku inay qayb weyn ka qaadan doonaan sidii haweenka reer Puntland horumarka ay mudan yihiin loo gaarsiin lahaa. Waa mahadsan tihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.